tababaraha kooxda Arsenal ee Unai Emery ayaa si weyn u garab istaagay laacibka Mas'uud Ozil ka hor kulanka Arsenal. Unai Emery ayaa xaqiijiyay in Ozil ku soo bilaabanayo kulanka caawa, isla markaana laga doonayo inuu ka qayb qaato dhanka difaaca iyo weliba dhanka weerarka. Hadalkan ayaa imanaya xilikaanu u sheegay Arsenal in ay iska caydhiso Ozil ama ay ka hormariyaan meelaha ka liito. Laacib walba waxaa waajib ku ah inuu xoogga saaro dhanka difaaca iyo dhanka weerarka, ayuu yiri tababare Unai Emery. Waxaan u baahanahay inaan si wada jira u bilaabano, aan u difaac ku jirno ama weerar. Intaba laacib walba sidaas ayaan ka doonayaa. Laacib walba waxaa saaran waajib dhanka difaaca, ayuu yiri tababaraha Arsenal.